labada kalmadood ee nabad iyo deganaansho mid waliba waxay ku timiday xaalad ummada Soomaalida maxay idii soo waajihi jirtay waayo waqtigii hore adduunyadu way kala xixinayd luqaddu marka ay sameeyneyso tadawurna waxay ku sameyn jirtay xaaladda mujtamaca ku gadaaman taynagu maanta aynu ku noolahay waa adduunyo isku furan taasina waxay keenaysaa inay yimaadaan ashyaa fara badan oo inaga dusheyna kaga yimaada qofku marka uu xanuunsanayo waxa la yidhaahdaa iska waran marka lagu yidhaahdo wuxuu yidhaahdaa waan ladanahay ama waan fiicanahay xaalad baa keentay inuu erayga qofku isticmaalo oo ah xanuunka waxa kaleenu nidhaahnaa ma nabad baa ama ma bareydeen taasina waxay ka timiday dhaqanka soomaalidu waxa uu ahaa reer dhan oo jeesa oo meel degan ayaa waxa laga yaabaa waagu intaanu baryin inay colaadi ku habsato dabadeedna dadna la laayo xoolahana la dhaco marka ereyadu halkaasay ka yimaadeen ma nabad baa haa waa nabad taasi markaa waxay ku kooban tahay dad mujtamac ee community markaa degan area maxay ahayd isku muuqata ayaa ereyga inta badan loo isticmaali jiray deganaanshaha waa kelmad ka dambeysay oo markii bulshadu ay ballaaratay ay yimaadeen territories maxay ahayd dowladda ay abuurmeen timiday inta badanna waxay iyaduna ka timiday colaadaha isalka ku haysaayo marka dagaal uu dhaco ama maxay dhacan waxa la yidhaahdaa imaka xaaladu way degan tahay taas baa markaa la ballaariyay oo la yidhi haddii aanu jirin markaa faydan wax maxay ahayd mushkilad abuuraya oo dadka muwaadiniinta ah cabsi gelinaya oo maxay ahayd noloshoodii maxay ahayd waxyeelaya dan waxa imanaya markaa deganaansho ayaa imanaya qofkii wuxuu noqonayaa qof nagaaday ayuu noqonayaa maskaxiyan waa physically iyo mentally buu noqonayaa markaa qof degan ayuu noqonayaa halkaasaa lagaga xidhaa markaa markasta oo deganaansho uu yimaado qofku wuxuu u hagar baxayaa ama ummadda maxay ahayd halkaa ku nooli waxay u jeesanaysaa inay qabsato markaa baylaheedii gaarka ahaa inay qabsato labada kelmadooduba markaa rabay yacni dhaqanka soomaalida say salka ugu hayeen markaa imika dowladda marka la joogo waxaa la yidhahdaa markasta oo ay degan tahay dowladdu waxay keentaa horumar bay keentaa yurub goormay dhaqaaqday horumar keentay markii ay dhammaantood heshiiyeen ee ay joojiyeen qalalaasihii ka dhexdhacayay iyaga dhexdooda markii uu islaamku fidayay markasta oo khilaafka ay dhameeyaanba waxay keenaysay inay horumar gaadhaan markasta iyaga dhexdooda isu jeestaana taas ayaa meesha ka baxaysa marka kelmadu waxay toos ugu xidhan tahay in qofku maskaxiyan naftiisa deegaankiisa iyo dadkiisa inuu u cabsado haddii taasi markaa meesha ka baxdo deganaansho ayay noqonaysaa marka laga hadlayo maxay ahayd foomka ugu yaallo ee political structure-ka dowladda ay leedahay ayaa waxa uu keenaa qaabka iyo nooca uu noqonayo adeeg ay bixinayaan kaasina markaa wuxuu keenaa in ama sidaa uu xasan uu sheegay in meel dhexe la istaago ama in horumar horey loo socdo marka yes labadii kelmadood horeen sharaxnay ee deganaanshi iyo nabad iyo xasilooni waynu haynaa laakiin waxyaala ka qaldamay qaabkii loo dhisay dowladda ama ahaato mid ku talagalahayd oo intentional ahaato ama ahaato ilduuf dhacay ahaato ayaa waxa uu keenay in jahwareer aynu galay tusaalaan idin siinayaa innagu dhaqan baynu lahayn salaadiin iyo ugaasyo iyo cuqaal magaca doonto u bixi ayaynu lahaan jirnay markii dowladda la dhisay ugu horreysay ee halkan boorama lagu dhisayay waxaa la sameeyey qaabka maraykanka oo kale la soo qaato waxaa la yidhi laba qaybood oo qaabilsan maxay ahayd sharci dejinta oo golo guurti iyo maxay ahayd golo wakiilo iyo golaha fulinta shaqada golaha guurtida loo sameeyey waxay ahayd inay qabtaan shaqadii dhaqanku qaban jiray laakiin markii wixii la hirgeliyey dhaqankii meeshii kama bixinay bartii uu joogay tii waxay keentay markaa dhaqankii siduu ugu soo siqayay siyaasadii inuu siyaasiyiintii iyo wixiiba uu qaado hoosta gashaday maanta markaa waxaan maraynaa in ninka musharaxa la yidhaahdo reerku ha soo doorto
in dadka maxay ayay codka rabaa ay iyagoo isticmaalaya stakeholderiska qabaa'iladu ay leeyihiin in la isku guuro la yiraahdo beel heblaayiya beel heblaaya maanta shiraya yani waxa weeye a grace maxay ayay waxaynu ka soo dhacnay meel sare ayaynu ka soo dhacnay marka qaab dhismeedka inoo yaala ayaa waxa uu keenay inaan nagi dub isku mashquulo haduu marka structureku sax ahaa laa base-ku dhisnaan lahaa structureka dhisi lahaa horumarka dowladaha adduunyada jirana laba shay baa wax dhisaa qolooyinka dimuqraadiyadda sheegtay reer galbeedka structureka wax dhisaa qofku madaxweynaha noqonaya ra-iisul wasaaraha noqonaya wasiirka noqonaya maxay structure ba ku shaqeeyaana waxa la yidhaahdaa idinku halkaan uun raaca maalka iyo hantida ma maamulaan dabadeedna dariiqaasu markaa haynaya qaarna waxa weeye qaar maxay hayday uu madaxweynuhu fishinari uu yahay oo qofka maxayda waddanka maamulaya uu leadership skills uu leeyahay sida waddanka ruwanda iyo maxayda turki iyo waddankan ruushka iyo yacni waxa uu hagayaa waxa weeye shaqsiga ayaa hagaya innaga structurekiina uu kharimay welina maynaan helin liidarkii markaa maxay hayday tuuri lahaa baalka maxay hayday wax lagu soo qabanaya tuuri lahaa waxyaalaha markaa qaldamay gudaha ka qaldamay ka mid tahay the national characteris ay ka mid tahay oo shacabka soomaalilan waxaad arkaysaa dhinac walba waa la qaylayaa waa la kala qaybiyay bulshadii waxa la yidhi beelaha darashada iyo beesha dhexaalay war soomaalilan baa layna yidhaahdaaye maxaa la iskugu lifaaqay beelo beelaha sorry wasiiraa jooga xaqaaiqda soomaalilan taallaa rabaa inaan ka hadalo beelaha darashyada marka la leeyahay waay aynu isticmaalaynaa kelmadda beesha dhexe marka la leeyahay waay maxaynu isticmaalaynaa taasi waxay ku noqonaysaa inay wax qaldan yihiin there is something wrong with our structure waxaynu u baahannahay markaa inaynu kaa ku noqonno oynu dib u saxno si maxay hayday tallaabada aynu hore ugu qaadno horumar uu u yimaado laakiin inta maxay hayday waxa dusha laga maslaxayay la yar masaxayo national characterka ama waxna yidhaahdaan the psychological make up ay yidhaahdaan bulsho waxbaa mideeya luqad baynu waan ka midaysannahay diintii waan ka midaysannahay dhaqankii waan ka midaysannahay laakiin what's wrong with us why maxay dadku isku qaban lahayn qabyaalan baa taala kow marka maxay hayday hargeysa la joogo dad baa had iyo jeer waxay ka hadlaan snm iyo xoreyntii dalka waxaa la ysku lifaaqaa jiritaanka somalilan iyo snm baa la ysku marka halkaa laga sheekeeyo snm dee anigu waan ka baxayaa why i was not snm anigu snm maan ahayn cidda u dagaalantayna maan ahayn cidda maxayda ay xoraysayna maan ahayn laakiin snm waxaa la aasaasay after markii waxna ay dhaceen oo dhan ayaa la aasaasay marka waa in lagu noqdo la yidhaahdo waar muxuu yahay the sense of national identity sidee baan u samaynaa oo inanka hargeysa jooga ka berbere jooga ka barce jooga laascaano jooga ceergaabo jooga iyo boorme iyo lawicado jooga sideeba ugu wada arki karaan waxaan inay wada leeyihiin waay maxay ku dhacday in magaalada boorame calan buluuya laga qaato waa in laisweydiiyo caqliga maxay u dhacday waay maxay u dhacday hargeysa dhexdeeda inaan maxay adee calan iyo maxay xidhan inuu dhex lugeeyo ask yourself marka political structurekeena wax weyn baa ka qaldan kaasaana u baahan in la saxo maalintaa markaad deganaanshaha noocaas uu yimaado ayay imanaysaa in la yidhaahdo markaa horumaraha laga shaqeeyo maanta laakiin waxaa lagu mashquulsan yahay ceelaf weyn buu dagaal ka dhacay dowladdii maxay horumar ka shaqeynba ceelaf weyn bay tagtay geerisaa la ysku haysaa geerisay tagtay they are always busy maxayda securitygii baa lagu mashquulsan yahay qabaa'iladii baa hubkii bay haystaan hub bay soo iibsanayaan waay somalilan baan idhi dowlad baan nahay maxaa qoriga loo haystaa uu shaqsigu u haystaa because you don't trust the government laakiin you trust your clan sidee baa looga saarayaa qofku markaa inuu reerkiisa uu aamini waayo oo u yidhaha waraanu dowladda aan aaminsanahay nimankaa gaalada markaad waxooga eegto aayadda qur-aanka waxay qaateen la yidhaha walaa taziru waasiratun wisra ukhra war qofna qof kale dembigiisa ma qaado anigu haddaan maanta wax sameeyo oo baxsado waxa la soo xidhaya aabbahay waxa la soo xidhaya walaalkay ma isagaa dhibaato geystay muu geysan okay waxaasoo dhani waxay keenayaan markaa isku mashquul inaan inagu isku mashquulla dabadeenaan ilowno in hore loo dhaqaaqo la wada socdo cagta laysla helo aad baad